السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدم والله لوك السلامي وقبل غير SSC وحد فهر من المر عد كوسو دولي جرتي مقاد مربحنا دو نبحني سيدا ماد مركا مبدوع كلا كهد ليسيد والله الوحوية سؤاسة دكو ويديني سي أدو قبل قبل مكسو قاري قبل دي قدن بيسي وأنا أشكو دينا صوع لكن ودعا دعا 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 قبل بهد ليسي الله ديسيبوها هذا نواد ديكتا واحد اللي بارتي تو بعد كسو نقضنا إن شاء الله مكا واحد رمي واحد يرعودي كله وذعبه أخي وحوية يعني يا قردر مباتلي أن إيو وحاتلي ما وحا استيلي يعني للبهانتة يا إساق مثل للبهانتة إيو ما حيتا دمام روهاداتك دمام الكوهية هي هو لما سؤالود هرتا قردرو تقردر هذا كوهر مريا وحا قردر هذا هو حنشال هنا اللايف كاقا سوق بصد إن شاء الله وحا قردر وانا هذا سيدين كرتد عطي وسيدين تونتا هدو لير عدر دي واسكدين دي واسكده لكن هذا هو يقام إن شاء الله ولا الوحا قردر إساق با قردر وحا كو قردر هين با كوشيغي دولة دا قردر هرتا دولة ديان إساق ودان هنا دولة دا قردر waxay ku gardaran tahay waxa weeyaan dad bay dhulkeedii rabtaa inay aqoonsi ku raadsato oo xuduud wax aan xuduud beenaada oo ingiriiskii uu yiri waqooyi iyo koonfur halkaas xuduudooda ku ka bilaabmataa baan soo xidhanaynaa ayaa dadka duulaan loogu yahay aqoonsi haddii halkaas soo xidhanay ku helaan aqoonsigiina walaal dee dadka dhulku waa lala degaa iyaga keligood ma deego dhulbahanta lagu diiday inuu la go'o ودي دي انو ما حيتو يعني ما ملصم يسرو بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال امر وين دعلده ادونك ميل ولبا ا كجوغتان دود ديني هداي انو بلانسنين ايان سي ان بقادي دونا هوبياشه مغالده مقدشه وان اوغنهي دغمده ودا جير يا دولكاسي هوبيال هداي ان لا اسكو غراعاي اول بود اوغيدين ابو ماهر باطليان نساء ميسك سؤاشه انو سارن وها وي دغالك لاسعانود ما إساق يدل بهانتا دل بهانتا مياه ودحية ما واحد دقال لما إساق يدل بهانتا مساه دام بلاردينو ما داروت يدربا إستقال آيا مسا واحد دقال لما شعب كرير لا سعانوت يو واحد دقال لما مامول كسومالي لان وهو قامين آيا موسى بيحي ملدي إسماعيل عمر قيلي يا حسن شيخ محمود وعرنا معني الدقال كان لاس عانوت كسعودة هرت يقول حيا تلفن كوا أفرية هاي قفل لودي ذا يمجرو قفل بوصاق قبسن كرا معني وقت عيمن بان لنا هاي إن شاء الله تعالى هو ده عن كجري دونا ضد به هدايا هدلي وعي وماركة سي تشانس وعي تلفون كأنه يساق قبسدان هدا وحوي عن جلدها بحسدة هدودي يا العيل قبل تليفون كوفري ما إساق يا دول بهانتي أيات دقا الله ما هي مسو حاد ديرتو أي كان حيسا شعب كرير لاس عانود يا ماركيس مامول كمصبحي مسه وحاميش اسكو دلا يدير يا دارود إلا وحان أرقنا مظاهرات يا كان حي بنتلاند يا كان وان أرقنا ودارود لو هبر وعناي وردقال كان معني يو ودحيا يا قردرن نوي كجرتا ماشي وي هاي ولال باقتك كجرة سود وينينا ولال جرة قال ما يلا سعانوت ما يساق يدول بانتا واحلا يرادا ولال دكو يا البريين كودي هاي يا كودا قال لما يلا ما يساق يدول بانتا كودا قال لما يا يساق يدول بانتا لكن ويساق قرنا يدول بانتا الشعبة تجيسو دولة صدر سنة ند صدر سنة سود دولديني oo hub iyo maxaydu xoog iyo hantiba haysta iyo nin miskiina oo isaguba isaga shacab ahaan markii hore u hoos joogay oo shacab ahaan u maamulay ayuu wuxuu adeegsanaya sodonkii sano dawladnimadu maxay haydeen haystay isagu ku dawladeenay maanta wuxuu ku leenayaa dad shacab ah marka dagaalka wuxuu u dhaxeeyaa miya
قروا إن لقى سبب أبولي سياسة هيد كدبنا مصبيحي قروا مركز معارض كأها دولة فرماج معارض كأها إن أي كوضة تشرع إمارات كانوا أشقين أي لن كان أجريها أو محمود جرات كترسن إن أي قروا جوجين لن كان جامع سيا أو دولبانتها إسمالا مصبيحي لسعودين كدبنا ضد كجران كلا يسوق يعني مركز الصوت رحيل لنا دولبانتة أي مدحوينه ذو الله فتجرن هنا الدايان انت بدمان هلا بدما يسترو ديتنا مارك يسددك يقار كل انتين وحن اقنا هاي دولبانت هدي حتى ويراوانا لهيستي وصن كعين وصن وحكدهن معني اسكا سيدا هدو اوك عاي وصن اوك عين مارك سيدا قف قريقا جوغا عدو سارين كرتا معني قف بنانك جوغا ارتا ديلي امرف لأ مال عام حي هذي اللاس عامد احايل او لغا سوك عي ميب قرن ايسا هادنو انا قال لاس عانو ودو بفوكس كنو ساري ماش حبط اي كسعطو اسلامر كان اوكي لاس عانو دو فوكس كنو ساري هذي قال صح انا لاس عانو معنا سبب باجرتي سبب ترادي ما سبب ترادي سبب باجرتي سببتو معايا هاي نمان كان اوالا ليني يسوبا وانا الهالة مركانا بايدا باك انتهارتي وانا كديرو اولا كديرو او معايا دي اللو ويرا هذي يا كدي ليا كدي مركا ليرا ليا رحوين باكو دي شي وريا اللينا يا لما كنت سبب اللوجة هي هاي مسؤولية ده إتقادته يعني تدي دول لبابي رحوي أنت مركز الصوت رح يلاين الدل كي مرة ما نين أو إلهي هذا رصاصة بس عطبة أنا شعطة ولا ربع إلا أجادا ولا ربع إلك وهلك وكي مد تاوى على دور يا صوت هذيك اللي يمر في الواقون إلا أجادا واحد دقيسة رحوينا الله ترحيلا يا مرة أنا أبتياشي وي دقيسة أنا أبتياشي وي محي هاي ذي قبلها يجي بالقبان وانا دلين والله دلني ووحن هادو كده بتي كرنو سواء قبسن كرنو ولا كرنو ولا هادو بيسو معني ساسا يكون لعبي إلا أغادة وحي دعي إلا ترحيلة ميا نتيجة مركز إلا ترحيلة مركز كدب إحاكي كده مت معنو وفق الصومالي لقيش ما يشان فيري ولا الدولة دي كما تيرين الدولة دي حدي كيشرتو والله قاها دي لها سوماها ما يشان داد سعوة عبرسان باتشوغي دادكي شعب قاهاي عبرسانا ما قد لكران ما يشان لوغا دولة دينا يانا وحايا هاي هو هذا اللي أنا أعرف إنتي إيش كذا هذا كرين مركي الدقيق ما أنت نوي هذا كرين سايس قبطة هذا كرين بقوشة يا ما أنت أفتح لو ما تبي كنت دار يا إيه قوي إيه قط المن ولا ليلة هذا أنا إيه قاعد مريا مركا معني لا جلب حايو ما هذا كرتيد لكن هذا مركي لا جلب حنا وهذا كرتا عقلي كم أقولانا يا تاس يا سفكار سو أقولانا يا سببته أمرك هرم ليلة قاعد لي يا ما رح أقول فيل وحابك أمي ستة فيل فتح dagaysa waxay ku hadlayeen baa ku sheegaya marka adiga lagu xado fiiri seelugu seelugu ninka si ardaya ku xabay waa xafladey ba dhigteen be markii la tagay anis ma qallo muqaaladan hayna waxaan hadda lagu dhigtay walaalow aanu ma arag meel xaflad lagu dhigtay iyo meel lagu alaalaasay midna ma aragay ana ku soo diray wadanka waa joogay ana soo daray hadda markale waa soo share gareeyay waxaad ay waxaad soo daray doonta insha Allah no problem waa soo daray balan waay way ma soo walaashas way hay waxaan rabaa in qof kale aan siiyo سودو دغالكا لاسعانود ما اساقي دولبانتو و دخايا مسه مامولكا موسبيخي iyo shacabka reer laasaanood oo calanka Soomaaliya u wata isagoo dulmaato u dhaxaya ku soo ya gardaran marka demadaba ka reeb aadan matqaan ingiriiso maadaba ka reeb dadkaas waa dad loo dowladeeyay adoo ka cabanaya matqaanaay meel aluga رقبة كهف سدي ما تقناي ولا قبيلة رقبة ما تقنا الدولة حجوي يا م أدو يا. أنا أجمل كعبنا يصير حجين كعبنا يعني قاعد أقول شك واحد كعبنا يصير دي هوية كعبنا يصير نادر سو مهين ما يهبي هوية تاسب بدو جوني لا تمي واي وان استجف في لنا لكن فوكس كان قال لي إن برنامج كوا الله سبحانه دجال كسعودي يا جردرن وافهمي بان قولي دوا فهمي توما وحسوسين أيوة حكولها وده بطل ما أركس الله سبحانه دو حكت عن تن أنا استجف في لنا ودان ووري أنا هاي وحوي عدة جردرن يعد لقى جردرية ومض إنه يجات على الربع صحفة أنا سيدا إبراهيم دول مجهز قاعد يقول رأي قاعد يا جردرن يقول حيا الدجال كلا عبدي تقال كيساقر وما تقول حيا بان كوريس ما ساقنا قردر ما عندك كوري ولا هذا ويا إيه ما أركي سيدام وكو قردر أي ساق وكو قردر أي دتك الصومالي ودكت قبيلة وكلا ديتي قبيلة وكلا تعلا مل بكلا تعلا مل مملو لسوحوك سجنا مملو الله سميستي ملو كلا لقو دولي
dadkan meesha iyo kaaloho degan dadka kalena meesha ka yimaadeen waad ogtahay waa la taqaanaa degowaa la isku dowladeeyeen maayo intaas oo sanaa u dowladeeniyeen marka dowladdii waqtina waqtigu marka waqti uu soo dhamaaday waqtigaasi marka waa nool iyo geeri midkii dadkani geeri iyo nool markay doortaan iyaga u taala maanta waay qofka gurigiisa haddii loogu tago mar walba waa laga gardaraya waa xaqiiq laakiin soomaaliland waxay ku doodaysaa dadkan shirki burco ayay wax ka saxiixeen mana ku kala bixin marka laascaanood soomaaliland ay ka tirsan tahay bay leeyihin waa gurigeenna maxaad ka leedahay waxba kuma jirin adigu wariyaa tahay dee qon waay aragana waa tahay soomaaliland in badan baa joogtay waad ogtahay dadka sida uu mataqaanay anu horta nin dhulkan jooga may in reer jabuutiyaan ahay laakiin dhulku waxaan waan la socdaa hawlaha say u socdaan siday hayadna waan ogahay soomaali say hayadna waan ogahay marka waxaan kuleehay nimankana waa jabhad reer hebel bay hayaan nimankana reer hebel bay halkaasay yaalleen marka waxa weeye waa shirka burcana afar oday oo mataqaanayaan heshiin dagaalkay meesha jabada soo gareen ku yimi ku tageen bal heshiis meesha yaalla aniga layma sheegin mana jirta yaan ogahay way digil iyo mirifle laascaanood oo dhulbaanta iska leeyahay baa laga soo tarxiilay mas-uuliyadda ma isaaqa iska leh mise dhulbaanta taasi tarxiilkaas ninkii haddaad bahasha meel kale u weecinaysana oo aad qof meel u hayso oo aad wuxuu hayso xumaan ambade wax yaroo uqdadii ay jirto waa halkeega laakiin cidda soo saartay cidda lu xog sheegatay iyo cidda ka haynaysay waad ogeyd walaalo waana ogtahay waanad ogtay waa cidda dowladda sheeganaysa meeshaan haysatay unbaa adiga cabdee adiga ra'yigaaga studiyaad fadhidaa yaa mas-uuliyadda qaadaya ma isaaq mise dhulbaante isaaq baa qaadaya adigu laakiin wariyahan dhaata waxba laguma weydiin kara miyaa maya waa la weydiin karaa laakiin hadde macnihi maadaama dad fara badan ay qadka ku jiraan waxaan rabaa in macnihi ra'yiga ururiyo ra'yada kala duwan isaaq waan fahamsanahay hadday mas-uuliyadda qaadanayaan oo loo xoog sheegtay dhulbahanta markaasi dhulbahantaha sida hadda ay u dhiidhinayaan maxay uga dhiidhin waayeen markay la tarxiilaya digli mirifle anugu sidaan u malaynayo aadanow dadkani waa dad lakala qaybiyey waa dad qaybi wa xukun la qaybiyo la xukumay waa dad in xaggaa jirto ood ogtahay dadka mataqaanaya maamul dowladeed iyo maamul shisheeye iyo maamul waxyaalo badan baa iskugu tegay marka dadka la ricideynayana waxyaalo badan oo lagu ricideeyaa jira marka dadkani meesha loo qoonsadayna dad soomaaliya mataqaana lagu aflagalagu dadkii soomaaliya meeshaa degenaa soomaaliya tiin iyo bidhibidhi loogu soo geli ba dadka loogu soo gabanayay marka walaalay waxaan ku leahay dadkani shaqaba kuma lahayne hadday afar wax ka ogey inta kale waxba kama ogey iyakaaba kala daasanaaba inaadeer hadday odee dibna waa ku ogahad leed ogeyd hadda xagga allow inaad mataqaanaa waan ujeeda wataa waqti kasta oo waan ognahay dee nin wali xagga allow isagii qabrigiisa laakiin waad la socotaa in badan de aragna waa tahay wariyana waa tahay xagga allen waan ujeeda jennifer duuse baa tiraha dee ilaahayhan waligeeyo laakiin waad arkaysa maxaaba dee kala iga weydinaysa aniga aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga uu mahadsan yahay ra'yigiisi annaga ra'yi aan diidayna male dadka su-aal baan dhexdhigaynaa mana laga yaabo inaan macnihi eexanno mana laga sugaayo sidoo kale waxaana laga sugaynin macnihi cuqdad cuqdad waxay laha ma jiraan cuqdad haddaan qabo hal dhinacaan garaaci lahaa qaarna taleefanadaan ku damin lahaa afkaaga furo idaacad ka daacadsan soomaali maanta leedahay tan ma aqaan aniga because hadal baa lagu leeyahay afkaaga furo maxaa cuqdad keena way walaal baa qadka ku jira adiga ra'yigaaga dagaalka laascaanood isaaq iyo dhulbaanta miyuu u dhexeeyaa mise maamulka somaliland iyo shacabka reer laascaanood oo guryooda hadda xabaddu ay ka socoto yeli waxay u dhexeysaa maaragtay aan ku guumaysto ima guumaysan kartid waay aan ku guumaysto ima guumaysan kartid meeshan waxa yeelo waxay tahay laakiin gumaysiga hanoo dambeeyo ma isaaq iyo dhulbahanta u dhexeeya mise somaliland maamulka muuse biixi uu wato iyo shacabka reer laascaanood muuse biixi iyo shacabka reer laascaanood u dhexeeya shacabka somaliland iyo dhulbaante uma dhexeeyaa leeda isaaq iyo dhulbahanta dadka caafimaadka qabaan ma jirto kuma jiraan dadka caafimaadka qabaan dadka xanuunsan oo muuse biixi wato ayaa ka dambeeyo maxaa yeelay deh waxaa la rabaa filinkan waxa waaye tijaabo waaye ciddaan gumaysi hadday geli waayo soomaali o dhanoo gumaysigaas way gelaysaa cid walbaba gumaysigaas way gelaysaa tan waa mid socoto alif walal walelaa la dhahaa waa wax loogu talagalay
الجمهور الجليو ما فهمتي يا او اه تاني تاني هداي سعطة لاس انا لو خبصه موسى بيحي وكو خبصه حتى الشيخ وكو حيقا المحل يجر احمد احمد كيكل قبهار يقنو ولا خبصنا يا وحا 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 عمر قيل كسو شخي ولا لو معرض وحا ودتك شخي معها وحن في السرد واي حتى عدا هلان أرجع يحس واي حتى سود الجنبة حتى دجال ما شعب كاس دجال ما سحرور أرجع يحس واي حتى هذا شد أرجع يحس عطاي حتى واحد جديد أرجع يحس عطاي حتى ما كا قالوا ولا عايا عرض كا قالوا ولا عايا نرش قالوا ولا عايا قف والسومالي جوجن ويكوس ويمان ساتن تن وستيب بستيب لا أي كلي كوهنا معها ووقت عطاء أدون كانوا يكسر أدون كانوا كشقينا يو وأنا اللي قلنا حجرا ده كان والله خش خادنا يا أدون كانوا يحرب أنا يسكون جيديان قيرات كانوا لقاط بقص يجرينا إسحان لاست مين لا هذيل الربا أدون كنا إسحان لاست مين عرب هدير تسوري يو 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 مارت يو ليبيا أي إسحان لاست مين لهت شو مال أورا مال وبقاجي يقحطيان كنا عنجا إنهنا كرفاتن مال أنا من خانو إنهنا حتى مركي سكولات كوسر عجارن وحيلا والسود الجناية مركي ماشان وحيا لو حيتها لما أقوله لما أقوله مدي ولا بان على قاتو كلا سكبوه أنا هو حاله الصومالي إنها فرع عدنا وعند نقول تجابنا جوميسيا حدا عدنا لخفصه ومصبي وخفصه واحد وقت الصومالي لأن مصبي حيا كتلن دانا ولا الدنيا كتلن دانا كونفرتنا حتى شيخ كتلن دانا وغدت والله قبصناي الله بالله أنت اللي سكوجي خيرات كان الله عروس صناي هذا لو ما أنت خاص إني وتنصاص عطك كفيرية كفيرين لو حان حد يسكت صعدوا أدي أدي وما صنتي ولا عشا سيدا ولا البان كان السينا يا سودو دجالك لس عنود ما إساقي دول بانتو دحيا مسا مصبيحي ما ملكيسي شعب كرير لس عنود ألو ما يوحو دحيا أنا وانك مغلا مصبيحي يحلف فديسة يشعب كرلا سعرات بودها يا واقرتي سبب محل سكويستا محل سكويستا قصب قصب أنكو حكومة قصب يسوق بهوري ودي ذي ويسوق حلو والبشا يغينو دولة دي هورا كدي ذي يكحوك بالنايد أيو دور يا دول بحان تقصب لكو هايستو كمانا هاي سانكارو ما هي سانكرا قفتنا بسنة كمان تلا تشوجي سنة خارطان قفتنا قصب لغما هي سانكرا صومالي واحد كويس وقعت صدنا صري دجال كترتي قرنا قلوا كم كروي ذي ولا على النماية واحد يسقدر صدر بس يا يلو تشو كرحوق مشرو وي أركاوي يصير حوق حوق لكن واحد وكا قاعد وياي أتكاس عالم بلوغ بقطار شعب كاس صومالي بكمديهين هذا صومالي انتي ايدين قصب معها سمرهم بنا قرين كوانان أغرين قفنا قصب لغم لها قفل باختيار بويها حربنا يا موسى سو حر ويهي أيو حر ويهي نقفل با ويهي كازي دانو سعبي بويلا ماشو تشوك سدبو اويا أحلاها دولم الدينة ودولم الدورها النقن أديا مصبحي حلفتي أحلاها نبك داية دادك قصب لغم لها يسنكرو دادك نوادراويش كوي هرا إذن حرية وي إذن كإذن حرية مكان إيقا إذن حرين يقولون إذا الحكومة في أنا وحبهم ما حكومة كرتان بالله هاي. والبعض ترى واحد يقول يقبل نما يسحرية الله يسحرية. هسه الشيخ محمود نكرنا وقدر صدان دونا يهدد يوقلات. ضدك ميلان اللي جسوا ترحيلي يقول يقبل البانتة اللي سعانات مسؤولية دودة يا قاضي. مسؤولية دودة قاضي نكمان تروح لنا يد ولدينا يا البانتة هو شيء. برضه أركن سو شيء إنه شيء بلا هاي يستوي ولا جو ما يسنا يو ولا اللهينا يو. هل لك كرم بهاين انا اقول لبدا قوله منا ميه انا اقول لبدا قوله صدح ده قوله كشانت انا اقول منا ميه لكن شعب ظلمان لكن شعب فلسطين او كلام هاي صوت رحيله وهي ذلك كلا اساق ودقين حال لاس عانود كلي لو صوت رحيله لاس عانود دد كان لو درا الربي دد كان لنعسيه او دد كان لو درا الربي مال ويغنا نف مين او هينن دد كان ان لو درا ام بالربين مرنا يغنا نحرس هينن دد كان دحجوغنا نحرس هينن محيو قد يدين وين مكاس؟ هذا مساكين يعني مكان بول كذي يبرد هذي بالقوة قبضة يو يجي باللاي مركان واحد لها. هذا كان دبى يدك وضعنا على ذكاء حياة لدود واحد يبقى قوة ضنا.
هدي أود لا شيء طي ولا جلب بحي ما أعرف إيش يعني قلت كاسي نبرك إني يريتان إيش كور ورين ما يا واركين دت كهلا يا واركيني دت كرال لما أنا كاهين ما أنا دوري دت ولا له هذا بيا هاين أو محقولة قطب كاسي إني يكون قلدين هذا نبرك يريتان هذي ما أمي سنت يدنا له ورين سيدا هذا الله هيستم هذا ورين أود ما هيني سيدا هذا يجي غوري قدر لوجو هيستو لوجو خلدين يعني iyagana in kuwi gurigooda jooga laga soo tarxiilo khaladkaasi dhabarka ay u ritaan maxay u ridan yar awood ma lahayn qofkii awood laba dhabar u furta walaalayaan afkan ka hadlayna hadda afkan ka hadlayna not awood kale ma yeesho dul baanta waxba uma qaban karin dadka qaba shaqo ma hadlayo hadal because buur madow baa wuxuu dayay buur karte ya buur madow baa baydhab uu ka degay marka ma ka saaraysa tabar ma lahayn iyo macnaheedu qofka mahalli karamiya war waxaan anaga bari baan ka nahay maxay u dhiwaayeen wayla soo yagii lahaaba ee caruurtii laga tagay lahaa caruurtii iyo hooyadood yaa la kala hanlayn intahay dad way hadleen oo tay magaalada laascaanood oo hambaliyeeyay ciidamada oo yiri dhameystira madaxweynooda waa mailan dadkaas walaal waxay ahaayeen dadkaas walaal oo indhaha dhan lay sireen dadkaas waxay ahaayeen dadka shilinka siiyaan dadka shilinka siiyaan af dhul baanta ku hadlin buu ahaayeen cidna waxba u qabanaynin maxaa ku lahay ay horgalka reer yidhaahaan reerkan yidhaahdaan runta markaynu sheegayno dadkana iyagaa dhibanaa cidnana waxba mayna u qaban karaynin awood ay wax ku qabtaan mayna lahayn garabkooda la hadlay iyagaa guulaysanaya maanta mana hadli karin way cabsanayeen ha ma hadli karno dowladdii baad laga haystay waa khalad ma dhihi karin ma kuwa dibadda jooga way hadli kareen laakiin kuwa gudaha jooga ma hadli karin walaal runta markaan soo sheegay baanta kaliya ma jooga laascaanood wuxuu joogaa Puntland uu joogaa Xorwaayo uu hadli karay soo ma mas'uuliyiintiisa garaadadiisa ahay ma kuwa banaanka jooga iyagu way hadli kareen been ma aha kuwa banaanka jooga iyagu way hadli kareen laakiin laascaanood kuwa jooga laakiin ma hadli kareen waa ogaay laakiin ma rabin hadday rabaan way hadli kareen kuwa garowga jooga waxay dhihi kareen anagu bari baan kanahay waxaan dadka martidii noo ah la tarxiilay kuwa garow kuwa garaba jooga iyo kuwa qurbaha jooga ba way hadli kareen inta labaduba way hadli kareen laakiin kuwan dhulka jooga ma hadli kareen maganta loo haya lala joogay walaalkay garabka iyo gaashaanka dhulbahante wuu ku saxan yahay soomaan in dadkii gurigooda jooga lasoo tarxiilay aanay ka dhiidhin mise way ku qaldanlabadaas mid maya way ku qaldanahay laakiin awood ma lahayn marar badana waxaa jirta awood la-aantu qaladqodobkaas ii muhiimsana waa mahadsan tahay xaliima jaylaani ayaa qad ku jirta muwaadinada soomaaliyeed u dhalatay mainland ayaa hadda qad ku jirta xaliimo ma arkays soo dhowow waxaa ku dari lahayd adaa og asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa la maqlaa soomaa si fiican horta waxaan leeyahay waxaan salaamayaa inta kugu jirtoon ku fiirsanayso dhammaan wariye maasha allah tabaarak aada umahadsan tahay waxaa kaa muuqata soomaalinimo waxaa kaa muuqata matiid maanta qofka keliya oo waxaa tahay ka hadlayo dhexdhexaadinayo xitaa dhibaatada maanta laascaanood ka hadashay inkastoo ay jiraan dad badan oo inta laynka kugu soo qorayo niyaho maxay ahayd hore dhinac isku bixi waxaa la jirtaa hebel waxaa la jirtaa hebel ani waa soo qoray waxaan ku iri wariyaha waa wariye saxaafadeed cidna lama jiro dhexdhexaad isxaanu jooboy idiin sameeyey xataa oo life intuu soo galay oo idinkala bixinayaa oo qofkii gardaran toy oo idiin doodayaa maanta uu rabaa inuu xaqiinay xataa soo dhiciyo taas xitaa waa fahmi weyse indadaa meesha ku caytamaayo shalay wixii dhacay way dhaceen soomaalina horta dagaal kuma fiicno hadduu muuse biixi sameeyey iyo hadday maxay ahayd oole reer laascaanood sameeyeenbo labadaba wixii waa dhaceen waxaa la dhahay wixii tegay tiigsimaad male annaga boogtaas hadda waan ka bogsanay laakiin haddiina lagu taabtaabto oo nalaga soo boogtii nalaga dhimiyo waa soo xasuusanayna aniga subax shan saac ayaan life soo galay maalintaas dhan life aan ku jiray waxaan aruurinayay lacag aan adduun weynaha intaan isku xiro dal iyo dibad aan waxaan laha dadkeena hala caawiyo waayo waxaa qabtiin reer laascaanood waxaa qabtiin culimo waxaa qabtiin mixto ganacsatado
وكو أي درس هنا حتى إيش قيسنا ين تتكني دقلي مرف واحد عضي أنا ما أنت ونيوسكو يجوي معنا قبل بقبل قد جوا حتى يسوع دكان ما ذي لقد حي أو واحد هن حتى تت أنا أسمع كانه أو بعمت أو هن لس أنا ضو أسمع كانه أو إيش كل جرني حتى البزنس كأيانا دعانا وحين نجقة دكان ما ذي حقينه فري حتى كان وين ورا الشيء هذي لقاه ما ده معايو لكن واحد في عم باقيه ما عرفت بقي إلا قيو إذا كان إلهي إنه إذا كبيح هذا لبعض هذا أكو جرتين لكن فهمت إلا جه الله في عم علماء قبتين مقرافن كيسو استاجن مساجد إسكو هذا جورين إذا ناس استاجت ما لو ربوا إنه قد تقتلوا واحد هذا إنه جرى لك إيه لقيه إن أرجو جدود رئيس قاتل قربان إرتن وحقو تخوت بحق الوقت بنا سجيني إنا بحذين الحمد لله ما أنتي وقتي النقطي إن جبحة إن جبحة لفت كريم بمن عويني إن أنا جوحة نوح من عويني مصبي حبا نوح ناقة سوقر جبر هذا الحين لا إساق ويكوس دول بعنت مئه وحيد عواد هذا والح وحال سوف فاجع ديره باقي لسكوس قطابته وح أدريست وح إسحان ناس مئ أنا غير بودلة لكن لقى سبريدين عس بودلة أنا نوحري سخر الله سيو أو ميرا أدريست سك وخابلا ما بين شخصيات بالبانتا أقويانا وقاركو ديروب جوغا أو حدلين ويجرين أو استوريا هنك حدلي أو يري قبال واي قبال قبال مركي حيري فتال قبال شاني سو حدلين كسع وعاونا اي واقع كواس لكن مري مرا عمك انتا استاقنا ما هذا الشي نوايد انكو جرني أي سؤال لأن مر حياري فندال كلا دعيره تذكرني لو ذا قابله لفت قرين خير الله سيا أو قابله تقول لي مرف لو استجو أنا سما فرع أي هتى إكسيني هتى إكسيني سبع ساعة وصقلا أفكي جو حساري إنه لعج أروريس أم كجر أو شيخ يدي تقول لي مرف أنت أسكحري لعج الأروريناي أرقي دول لعج أروريناي أو معي هتى الأدوم وين أنا أنت أسكحري أو أروريناي إنه تذكرني مال لا مال أيه تذكرني أو عنو جرا حتى عند ساس سودي بنا يدنا هيو فهي أيش قوي يمحي هتى المهد يدكسي إسكالكو كل مكان أتساق كل فردسان وحوا وحيالها قاركوضة وحيسلها ذا مكاس لكن يقو حي شاقين لكن يقو حي عليم لكن يقو حي شاقين أنقو أنا لو إطال شاكتي سو ميل لان أنا إطال شاكتي أنا أخي سوئين أنا لعك مشاقين ويل دكان لقد عيلواتن كن أو ساحب كيسة أو يهرير رأس عرض كدعي أو فمل كيسين اللووضي ويل كيسين اللاقيهي قبدي سينة iskool ku maqnaad aaniga aan hooshiisahay dadkii way ugu bateen waa kala qaban way because dowladda laftirkeedu waa macay hetero inta soo qof ma qaban karto marka dhibaatooyin ugu soo dhacday waxa hadda waa la soo moodeebo wixii taga jigsamaad ma la halday haddana ilaahay waxa idin kaga bariya dhibaatadan idin hayso inuu ilaahay idin ka ciyeelo laakiin ilaahay qasuur raxiim way ilaahay muhurtuma gamaayoodu way wax walba uu arka ilaahay wuxuu ku yiraahdaa doonkayga dulminin hadaa dulmisid maalintaada sugey marka maxay tar waxa wax qadar ilaahay watay waay idinkana ina reer digal mir bitaa soo bruusiin ku digatiin oo idinkana maanta xuquubadaan ee taa heshiin wax walba way socdaan loo xul mahfuudkii ku qorayeen anagaad idin kuma diganayno ilaahay waxa idin kaga baryaaya aniga ah xaliima maanta oo samafale ah ma jecli dad dhibaateysan ma jecli dagaal saaka dad dhigood qubanayaan u jeeday oo la dilay iyo maxay heetoon iyagana wax dileen waa isla iyag la waay wiilasha waxa la waa Soomaaliland qal qal min dida yuu yahay waa isla Soomaalidi war meel xuna marayna meel xuraan ku jirnaa war waa dhamaataan ku iri waa annagoo isku gibile isku maqaara aa isgoogowracaynaa ilaahay tan mid ka fiican allah noo keenan dhiilaha ee walaalayaal xuquuqda joojiya wixii waa dhaceen waa inaad accept gareysin annagaba waa accept gareyna inaad soo bursateen waa accept gareyna waana maxayta cunma yar yaraan hadleen oo guriba intay meesha ku soo dhaqmeen maasha allah luqadii laas aanood ku hadlayo dhahayaan si xun baad noo gasheen waa ku horaateen baraha bulshada ilmahaas yar yarka way idin yaqaaniin way idinla soo dhaqmeen dugsiyay ku jireen kan soo buriyey io kan aan soo burinin way kala ka saayaan kan isaaqta ah io kan dhulbaanta wuu kala ka saa muxuu kala bixin waay ma kala bixi muxuu macnaha muxuu wuxuu yiri wuxuu sheegay ciddii soo bursatay dulucda haddaan soo koobna adu waxaa leedahay dhulbahante hadda way dulman yihiin oo guriga mar walba qofka gurigiisa hadii lagu haysto yacni waa la dulminayaa laas caanood dhulbahanta leh laakiin iyaguna macnii digil ee marifle oo marti u ahaa ayay maarkayse soo tarxiileen ama ay ku daawadeen oo maarkayse ay ku digteen hantidoodii la dhacay marka dulmi bay haysteen lagu haya ma saasaad leedahay saasaan leeyahay aniga hadda waa dulman yihiin ilaahay dulmiga haka kor qaado saan annaga u dulmaneen ay iikana maanta loo dulmiyey marka waxa waay ushii walaalka ha ku dhufatid
قمت كيت أذيك وسوقي مركل لكن إلهي هاي ذين كقبول جان دي لا أنت صام كده مينا ذكر كلام جان سينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته قبل داسي وحليمة جيلاني ماركيس حليمة جيلاني شرف بيلا ده هاي وصام فلة وضدك إم بدن عوين هاي قبل بحد معنى USA توس ناقص هو عيسى سودو السلام عليكم وعليكم السلام محاكم درايسا ها مع الآن وحدة أخذوا دعانا بإيشي وضدك صحلو دعي مساكي ماذا محانا هذي عدك على ضدك مغشي كروغا ها وحان كودا ضدك وحدة عرو هلو واسكر فاتسين أيام هلا مي مغشا ها محانا هذي وحان كودا إيشي ضدك صحيا دواتي سين هاد إن لو إيشي وحي أو دعوة دعانا لو دعي عندك ها ادي اد بدو ما سنتاي غبداس فكر كيدو وان دغيسناي لو دعيي لا ددكاس واي هي ولال باقدك كو جرا ان شاء الله تعالى سو دو الو السلام عليكم اذن واكو سلام ولا ولال قاليا وعليكم السلام سو دو دغالك لا سعانوت يا ارميسي قال هي رايغا سوكو هورتا رايغي غو ديبن يا رايغي غو ديبن يا ولا دغالك لا سعانوت كسودا ee dadba meesha ilaahay ku abuurey oo deganay degana oo beesha dhul baanta beesha isaaqna dagaal cad bay ku soo qaaday oo dadkii dagaalka soo qaaday oo doonaya dhulaysan lahayn ee dadaysan lahayn u doonaya inay khasab ku qabsadaan Soomaaliya dhan waa aragtay ninkii waalan ninkii miin qaba inta uu jeeda ma garatay macnaheedu isaaq iyo dhul baanta miya is dagaalaya mise maamulka musabbihi oo isaaq qaarba ka soo horjeeda iyo reer lascaanood ayaa is dagaalaya kala cadde maamulka Soomaaliland iyo isaaq waa isku mid xagga kala wadaadi waa hal reere laakiin maamulka soo kuma jiraan dad aan isaaq ahayn no wax aan isaaq ahayn kuma jiro haye horo soo amar isaaq ahayn kuma jiro hal iyo labo iyo saddex walaal qof oo dad shaqo tagay naftooda u shaqo tagay inna ma tirsato ma garatay laakiin waa qabiil doonaya inay qabiil u dawladeeyaan taasina ma soconayso taariikhduna ma dhigin ma la dhigayso ma garatay anagu waxaanu dad Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed oo meesha degan baanahay Ilaahay baan ugu abuuray nin walba meesha Ilaahay ku abuuray buu deganaanaya haddii ma fahmaysaa anagu maanta dan qori qaadano aanu tagno Hargeysa ama Burco ku dagaalano de Soomaali weyn la yaabi lahay diintuna ma ogola aqliga Salimkiina ma ogola nin guriga deganaa lagu haysto deecina ma aqbalayso fahmaysaa qabiilna qabiil uma dawladan karo dawladda Soomaaliya wixii ka yimaada nin walba guriga degan yahay buu tashanaya wax kale ma yeelan meesha nimankana waxay diidan yihiin Soomaalinimo anna waxaanay Soomaali iyo isna cunay Soomaali ma ihi marka anaga qadiyadan lagu haysta waa maxaa Soomaali u tahay Soomaali ku falaysta calanka buluuga u wadataa intaasana lagu haysta ma fahantay hadii aanu anagu raacno ama doonayna nimankana dadaysu Soomaali aan ulinka Soomaali aan raacaya nin aan Soomaali ahayn ugu ma raacayo mana aqbalayo bal waa taasi Muqdisho inta ii jirta Muqdisho maan diido Muqdisho maan diido Muqdisho maxaa calanka Soomaali oo buluuga ugu dhimanaya waa Soomaalinimo naga dhaxaysa anigu ninkii Soomaaliya baan la degaya la noolaanaya raacaya jecelahay laakiin ninyiiri Soomaaliba ma ihi degeego meel ma wadaaqo inaadir maxaa kale isu sheegayna laakiin dhul baantaha kale barbaa maamulka Soomaaliland ku jiray Soomaali no taas ma jirto hadday horey u jirtay 4-5 qof oo shaqo tagay dadan oo qarana ma matalan walaalo dhul baanta waa qaran ma aha laakiin calanka Soomaaliland tukarraq cidda ka taagtay soo dhul baanta ma ahayn calanka Soomaaliland qadiyadda looga taagay kala aan ka ahayn meesha calanka Soomaaliland waxa looga taagay waxa la yiri waxa meesha soo mar argagixiso oo dadkeena lagu laayaa Ethiopia iyo waxay ka timid dhul kale qadiyadaas laakiin jacayl aanu jecel lahay ama rabitaan aan rabno anagu kuma taagnay dadku waa wada Soomaali calanka Soomaaliyeed bayna wada wateen laakiin waxba ma sheegayso mar waxna meel lagu xardhay wax ay sheegaysa mare haddaba oo talaga tirtiray hadday micna leedahay ma garatay laakiin dadku haddii aysan Soomaalinimada ogolayn cala dhulka Soomaali baa iska leh dadka Soomaali baa iska leh adinka hadaa tihiin marka dhul bahante ma waxaad doonaysaan Puntland inaad raacdaan mise Soomaaliland inaad macnii leeshiisaan mise inaad macnii gooni u go'daan seer rabtaan idinka Soomaali u sheeg anagu horta markaan Soomaali baanu nahay anagu ninkii Soomaalinimo ogol baanu ogolahay inaan Soomaalinimo ogol waxba kuma darsan karno mana raaci karno midda kale Puntland waa dad Soomaaliya Soomaalinimada ogol haddayba dhacdo inaan maanta raacno okay Mainland waa dad Soomaaliya Soomaalinimada ogol hadday dhacdo inaan raacno choice-kayga anaga iska leh laakiin
ويا محما هدي هدي أت ربطان إن أتقولي أقعدان أما أتبنتلان كدر سنتان معني ما دك مدل الله سبحانه وتعالى مس معني قبل الله وين نشأ سومالي وشأ أناكو ولا أناكو هرت مركو هري هلك سوق حمام كوشي جيا أناكو هانو المامول لدو خاتم استيت ما فانتي ماخذ قبل بكوبين يا خاتم شرعيك الصومالي وحو أقول يا هاي قل مدوبة قبل قبل كلينا ووقل هذا يا قنسي ولا سي صح وإذا تهي ومامل وضوكت هاي أنا كوحان ويسنا سوري سناقي عين هذا ما قرطي إنت كفر دي دو باحد دي دا ولو وضعوك الصومالي وضعوك هاي أنا كوحان ويسنا سوري سناقي دقالك معني إن للبهانتي إساق عمل ويا هاي وإساق دولة ديناي لكن هذا ترادو معني سول إساق عين ayaan markaysay macnaheey anagu leena hada tiraadid dhulbaantana aku sargoysid saddex macnaheey goboladaasi ma dhulbaanta kaliya degan marka mise macnaheey dad kale degan ma suuriya saraag yaa Soomaali oo dhan baad degan gaar ahaan mujarat waxa degan dhulbaanta inaadir way suuriya saraag yaa warsan yari way adinka marka adinka marka sool iyo sanaag sool iyo fagaashin sool iyo sanaag yaa ayn dadka degan oo dhan ma shiriseen ومعني آيهنا كتشنينا ما دهدين مسمر كوري جن هوسات كسب بلودين أو دولبانتك لي أشيراية هدي على دهدان سول يسناك يا عين آيه هو عن كتشنينا سو ساق نفس دي سي مسوي جلايو وهذا أدلة هاي ونود دولدينا ما دقنا ميا نو سول يسناك يا عين دتك دقن مشورات ولي غنا أنت صار عنا وانا منك فقشني يور سنجلي آيه جن هرتئة دي مركا دادكي ودا دقنا الصومالي كاقو ادا تلالا ودنكو ما فانتي وي لكن مرشرسين مرشرسين ايهين انا كتشطان دادكا صدن مرشرسين ايه هيا قاينا انو كتشطان ودوكت حدا بيسبوع سعودي ان اولا لها لوغا حلايي انا المسير كيا كتشطانو وانو كتشطاني وارطان لقا حناقي وصاكي يدو شركي سعودي حتى ما انتي وقدم بيسي حبادة لابلاغ شركة الله سعانوت دول بحانتا ايه اسمو كتشطان اي مسيه سول يا سناق يا عين دتك دغنو دنبا ما انت جوغي ما سول يا سناق يا عين دتك دغنو دنبا ما انت جوغي ايودن لوغ تلناي مدخدودي يو انت مثل سنه مش اي جوغي سول يا سناق يا عين وحا سو غلايا دغمدا غرادق با سو غلايا او اساق دغن يحي وحا سو غلايا عيل افوين او اساق دغن يحي عينبا طبعا سو غلي دونتا قور لوغت او هوستي ما دب بو هودله او تق دهركت كو اسو دن ما جوغين اساق نك يا أفيري إساق ديت جاري وتمان كل ورا الكلاسار أنا كوتشورات معني إساق معني ما إيمانينا لا ده هذا معني لكن أنت كلامك ما بي إساق ما بيبان كرو إساق وأكون حبته وتودي دم بس ويا ويا هدي إساق وصل إيمانين سديبا لقي يلا يا إساق الدجن سول إسناك يا عين ط معني الرتان أي أنا كت شتان من لقي بودا يا ضدك دي للدجن إساق كيس ومالي ما أقول ياس ويلكب لكن كاس ومالي ما أقول حبته أنا قد حيسين هذا قول خير أنا إسكال إلى هاي وقول بيري وحن كور رمايا دتك الدجن إلى واحد ترى شيران طبعاً دتك ساقة دجن صل يسناك يا عين معني آيها ما كرت شن إنسان بيسوي اللي جب بودا يجي ما يا صل يسناك يا عين إسناك ما تقول هديه السناك بوش وكنت قا ميري وكنت قا دتك عسنا ودتك سمارين ما تقول ولا عبرين أيو لكن وحن كهل الموجرات دتك ودن كإسكال بن كهل يا موجرات أنا خير أنا وقول بيري way degmooy degmooyinka sool iyo sanaag iyo cayn ma il mano kale sheegi karta majorat sidee ku noqdeen majorat waxay ku noqdeen degmooyinka degmooyinka anaga school kan ku soo dhiganay sanaag waa shan degmo macni soolna waa la yaqaana talee dhulbahante lagu ma haysto laascaanood dhulbahante lagu ma haysto buuhoodle xuduudda Itoobiya dhex marta buuhoodle hadaan xisaabno toqdheer ay ka tirsan tahay 18 gobol tuulooyinka hoos yimaada sida Qurulugud iyo Xabar Jeclaa degan oo Isaaq ah markaysay degmooyinka kale markaysay sanaa ka tirsan sida Ceel Afweyn sida Garadag Ceeri Gaabo Isaaq Warsangeli ayaa majority ah oo Daarood ah Warsangeli Daarood marka degmooyinka notary si dadka Soomaaliyeed aysan u wareerin maadaama macnaheey aad leedahay majority anaga ah degmooyinka sida loo kala degan yahay bar geography-ga dadka fursadan kusina adigu day aadana waxaan ku sheegayaa waxaad dheerto waxaad iska indha tirsa waxaad garanaysaa ma indha tirayo not indha tirmaan macnaheey waxaan rabaa dadka inaad barto
أوكي سؤال هاد ويدسان كاكا شوابية قو قبل كسال انتين ديك ما هوسي ما دادان كوي دينا ياي انتين ديك ما هوسي ما دا قبل كسال شاك عليك شاك شاك تناك بقول ديري بقول ديك ما هوسي ما دي قبل كسال كليا لاز امباشر ربوه هو سول بقول ديك ما كتال يا سول ما بقول ديك ما كتال او وايو بقول ديك ما هوسي ما دي محاد عين سومالي وردان بقول ديك ما معني كو مطال ليه سيعمل ما وحان كسوغالي باقسامل باقسوغاليا باقسامل باقسوغاليا ديقموهي بغان بغوشي مادة بوه هالونا سيدو كالي حكا سوغالي دوبل كسول دوبل كسول إمي سيد ديقما وككو بي دوبل كسول تاس وين الحساب جيبو كنو قوي نغوني سا اوكي دوبل كسناك إمي سيد ديقمو ككو بي دوبل كسناك ديقموهي وككو بي عدو هادا واحد رادي نيسا إساق بدبوسو رادي نيسا ميا آدنو aniga haqa meeshu jiraan fiirina waxaan rabaa in macnaheedu dadka aan la dulminina rabaa waxaan rabaa in dulbahantay gurigiisa hadda xabada ay ka socotaa in markaysay dulmiga lagu haayo uu istaago Soomaali ay ogaato dhulka sida loo kala dagan yahay la sheego oo markaysay la isbarto oo been aan la isu sheegin this is what I need ani saxaafada sidaa faraysa not wax kale ima qusayo boos u raadin iyo boos isaa dhul ma dajin kari dhul baatana dhul ma dajin kari shaqo kuma leeyahay aniga laakiin waxa shaqadeedii ah in aan hadalka aan sheegays dadka aan u gudbiyo su'aalna aan ka weydiyo maadaama aad tiri majority baan nahay shir baan qabanay aayahayna wadna meesha u socotaan in dadka ay ogaadaan inaan gudbiyaan rabaa anagu aayahayna hadaan ka tashanayno aan u socono waa inaan dhulkayga lagu xukumi aanin adduunka dibadda iska yimid lagu xukumin iyo meeshu ka yimid oo dhashay si kuwa idinku soo duulay dhulkiinii waa inay ku gumaystaan macnaheedu Soomaali ee adduunka loo tuso loo arko adinka dhulka aad degantihiin oo la idinku haysto ummada Soomaaliyeed u sheeg Soomaali aad way aftahay taamina hadda illa bari maayo anigu Soomaali oo dhan ba og adigu aad aan ogayn laakiin dadan ogeyn baa jira dhulka juqraafigiisa aan garanayn maayo wada ogyahay qof hadda dhashay oo adduunku cusub yahay iska dhaaf laakiin taariikhni waa ay qana bad dad cusub ma dad fiiri qof xamar ku dhashay oo degmooyinka xamaran kala qoonaa jira intaan ku aragnay waxaan ula jeedaa maadaama meesha la isku dilahayo waxaan rabnaa dhulbahanta dhulkii si loo dhaafo xabada maadaama ay ku socoto hadda marastiisa la leenayo dhulka dhulbahanta tiri dhulka dhulbahanta waa dhul ballaaran ilaa Soomaaliya sanaag yacayn ilaa Itoobiya salkeeda weeye ma soo tirin karo dhulka dhulbahanta waa dhul ballaaran meedda kale meesha la dhaho meeshan ishaaq meesha ugu sokaysay oog anaka iska lahaan jirnay anaka baa xuduud eedi tahay oog oo hadda adigu xisaabin kartid adaa kuu dhiibaya midda kale aana ku soo aniga hadda damco 18 gobol ee Soomaaliya waa tirin karaa hebel hebel aan dhig karaa adduunkana adiga dal hormaraa joogtaa dalka aad joogtid tuulada xataa waxay ku jirtaa kombiyuutar waa la garanayaa qof walbana uu lambaraysay waxaan rabaa saddexda gobol aad sheegtay degmooyinka sida loo kala degan yahay degmo hebel reer hebel aad degan degmo hebel reer hebel aad degan inaan soomaali bartid fursadaasaan ku siinayaa si kuwa dulmiga wada loo qabto degmo hebel anaan ku odhanba waxaan kuu sheegayaa meesha la dhaho Sool iyo Salaag yacayn anaa ilaahay ugu beeray oo iskale isaa qabiil ila degay waxaas qiilha u raadinin baan ku idi aad baad u mahadsantahay walaashay markayse macnihii waqti badan aan ku siiyey 13 daqiiqo gabadha iyada oo u mahadnaqaynaa 13 daqiiqo ayaan chaani siinay si ay markayse macnihii u sharaxdo dhulka juqraafiga ummada Soomaaliyeed ee markayse Soomaaliyeed iyo Soomaaliya labay kala tahay Soomaaliyeed Soomaaliland qofka u dhashay waa Soomaali kan mayga waa Soomaali Jabuutiyanka Ciisa waa Soomaali kan Itoobiya joog waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, Galmudug waa Soomaali. Muhiimadeena annaga marka waxay tahay dulmi inaan diidno. Isaaq oo guri dadow inaad dad ku dishid 88 waa diiday adiga in lagu dilo Soomaali. Okay. Now, dulbahanta gurigiisa in lagu dilo ma ogolin. Laakiin dulbahanta nafsadiisa meesha uu u jeedo hadii uu rabo inuu Soomaaliland ka go'o, hadii uu doonayo in Puntland uu ku darsamo, ay isaga leh xor waa. haduu rabo inuu markaysay goonistaag noqdo nafsadiisi ama haduu rabo maamul goboleed inuu noqdo isagay qusaysaa laakiin annagu waxaan rana Soomaali inay fahamto dhulkan sidee loo degan yahay nafsadiisi ileen
معنيه قبلنا هذا وحين نشأك تي إن سدح ذا قبل ضد كدجن يهود كشرايين مات دجال كان ماشي وكسب بلدو حقي حقي له جورايا محل إسكو هيستا سومالي ديد يا سومالي دون وان قرني لكن لول دلو إن إسكو قبسدان ديدنا واي دول بانت جوري يسلو جود دلايا لاس عانات دول بانت سجع إسكالي وأجنا وأنا خلت جوري يسلو جود دلو لكن معنيه هذين نقطة صار السنة عين أيه ده لقته شنايا ضد كل دوام بعد دكان أو جيس الله بعد دكان أو دارات أنا هين ديجل إيه مرفلا أنا هين إساق أنا هين در أنا هين هوية أنا هين واحد دكان ضد هوية دكان أول إيه ده فقشيني وعي هر جوران هنجري طلياني جي معنيه هو كلا ضري بيلاها واحد دكان ما أركي سمع معنيه ورسنجلي دكان ورسنجلي دارات أو هرتي دارات waxa degan dhul baanta degan waxa degan dad la yiraado isaaq degan marka hadii la yiraado somalia the most disputed area reserve area la sheegay german the most disputed area wasol isanaqwa ama rumayso ama rumaysanin the most disputed area dhulka ugu dooda badan oo macni dadka xaar iyo kaadi isdhexgalay ما أنت دليل يرادو دارات ودقيه ماشي وحي دارات دقن هلاجة جويو هادنا وحي در أما إسات دقن هلاجة جويو أي أذاك تحسين لوكال جرو the most disputed land in Somalia وحنا نحن ويك ويفضو ده لوكال جري كنا لكن ضد كأنك لبيح كرين وآت كواضح إلا كلا سارو وحال الشيء جاي بالكنيس كان نبضن وحكذا من صولي السنة هذا تصالحان دارات كدقن سال يسناك دويرة دوان قينا سل لاقة جرا لما يقانو فيري عارق قابو إساق الدجن ورسنجلي الدجن دارات يو إساق واي دروا هدي لا يراه لوكال جويو لما يقان سيد لوكال جوي كرو أنا قاعد هدي أكاديمي قام كهاد لايا جغرافيا قام كهاد لايا إيه ما أهم حقيقة شيء جا وإلته هاي إساق معني يري دارات يري حاجة يقدر يعني إساق دارات لكن waxaan ka hadlaynaa waaqi jira way for example buu hodle hadii la yiraado maantay daarood uu goosanaya buu hodle xuduudda Ethiopia sida u dhaxmarta xuduud xad beeneedka Ethiopia markaysay xadkan gadaal la sameeyay oo dhul Soomaaliyeed hadana tuulooyinkii habar jiclaa degan oo isaaq hadii la yiraado marka macni isaaq dhulkiisa meesha uu ka goosanaya si dhulka loo jiido lama yaqaan hadii la yiraado ilaa tuulo iyo degmo way isku xiran tahay hadii la yiraado buu hodle dhul baahantaha iska leh ee maanta degan ha ka go'o ma arkayse macni dhulkan kale isaaqa si looga gooyo lama yaqaan tuulo macni tuulo laga xukumo degmo say u kala goynay adiga gaalkac ayaa laga yaabana waayay sanaag say u kala qaadaysa aynabo hageyta yaa degan waayay laas aanood dhul baahantaha degan taleex dhul baahantaha degan saasay isugu qasayeen كادي دبي متقنا ويكدري مركا حلك كلية أنا يعني سلاي وحوي ضد كان أما ها جوستانو صار يسناك ضد كدكن أما بنتلان هكود رسمانو أما سوماليلان هلهشيانو لكن مركا وجو الرئيسة إن أي وضع فريستان ويكو خصبي هدي ويرادو نك إساقة ما أقول له البهانتي صار يسناك أنا دكناي ما شقينيسو هدي ويرادو نكر دول بانت ساق الدجن صار يسناك وكبو دايا مش قينو يسو ومركا آيها لغا تشنعي هدي ويرادو نكر دول بانت ورسنجلي الدجن صار يسناك وكبو دايا مش قينو يسو أغوي سلبان كبو دايا مش قينو يسو كلية داد كان دادنا إياغا يسوكو دوات دوغو يسوكو سدي حال كودو وحو كجرا إن أي يوغو ودا فريستان هدي سومالي لان أي كدو آيا way ka go'i karaan maamul goboleeday noqon karaan oo Soomaaliya ka tirsan laba gobol iyo wixii ka badan buu ogol yahay dastuurka galmudug hadda macnaheedu kuma dhisna gobol iyo bar kuma dhisna galmudug dastuurku waxa ku qoran laba gobol wa imma macnaheedu mudug baa Puntland raacaysa sida dastuurka Puntland ugu qoran ilaa iyo xuduuda galgudud Puntland ay ka tirsan tahay marka afartii gobol Butrus qali loo noqdo lixdan gobol waa hal gobol معني بنتلان إلا إيو ماركي سي معني حدود قلقدود وهالقبل سومالنا وهالقبل
laga soo bilaabo markaysay galguduud xuduudda mudug ilaa iyo ka timaadid muqdishana xuduuddeeda waxa weey waa hal gobol iyo caasimad Soomaaliya afartaas adduunka afar waxaan oo dhan isjijiidka afartaas loo wadaa haddana lama dhigin sagaashan iyo afarti sagaashan saddexdii oo adduunka dhigay hibini xeeba la sameeyey tuulo tuulo la sameeyey hadda way soo ururayaan marka ugu dambeysaasay u soo socotaa marka galmudug dastuurkeeda kuma qorna gobol iyo bar laba waay ama xaggay u dhumay ama intay u dhumay waxaan rabaa marka inaan sheego gabar baan ka qaban doonaa macnihii haddii gogol la dhigaayo war dhulbahante ma leeyahay laascaanood xabadda ku socota ma laga gardaraya mise lagama gardarna su-aal layskama warsanayo qofkii gurigiisa loogu yimaado laga gardaray laakiin macnihii sool iyo sanaag haddii aayahooda ay ka tashanayaan waa in ay wada fariistaan ku qasban yihiin haddii la yidhaahdo dad degan waa laga boodayaa dagaalka weligiisuu socon doonaa ma isku raacsanaa mise iskuma raacsanin annaga marka waxaan doonaynaa dagaalkan meeshuu ka socdo waan ognahay dagaalkan jabuutiyuu ka yimaaday jabuutina shacabkiisa ceeb ma leh abuu xafaayuu ka yimaaday iyo xasan sheekh maxamuud oo diidan sool iyo sanaag in ay maamul noqdaan horena u diiday run baan la sheegan beenaha qarsan moogta xasan sheekh maxamuud iyo muuse biixi oo gabar isi siiyey riwaayaddii aada ogeydeen waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo daarood iyo digal iyo mirifle nimankan direed ama isaaqna waxaa weeye in laga dhigto xaabo muuse biixi isaaqu xataa daamurka la dulmaraa waa la ogyahay waa kan cirro iyo faysal cali waraabe iyo waad u jeedeen laba sano isagoo joogaa lagu darsaday marka waxaan rabaa macnihii dadka hadlaaya nafsadooda isaaqa iyo dhulbahantaha ama daaroodka iyo isaaqu in ay waaqaca aysan ka boodin isaaqna inuu yidhaahdo qasab baan somalilan kaga dhigayaa dhulbahante that's not work irishkaa la qasbi lahaa irish so fita bower male dalkan great britain waa la qasbi waaye sandulle ma shaqaynayso dhulbahanta isaguna ma shaqaynayso inuu yidhaahdo aayahan ka tashanaynaa laakiin haddana isaaqan ka boodaynaa ma shaqaynayso isaaqaa sheegay ogeyslaba kama boodi kartid haddii aaya aa u socotid dimuqraadi aad tahay wa imaa calanka soomaaliyeed yaa diidan yaa doonaya somalilan maamulkeeda calanka soomaaliyeed ma ogola nimankan calankii soomaaliyeed bay wataan iyo kii aayahooda daraawiishta nimankaana mudan in loo hiiliyo maadaama laga gardaran yahay calanka soomaaliyeedna ay wataan yaa ilaahay yaqaan gartu waa sidaasi wa imaa dhulbahante dulmi ma sameeyey haa naftiisana wuu dulmiyey digli mirifleana wuu dulmiyey muxuu ku dulmiyey wuu soo tarxiilay waa nalaga xoog batay ma aysan dhiidhin martidaad waa loo dhiidhiyaa waayo way isdulmiyeen iyagaa laba maamul kala galay ugaaryahan waxay fadhiyaan garowe jaamac siyaadna xagga maxaa koore isaaq miya marka waxaan soo qaban doonaa walaal macnihii aan rajaynayo inay maarkaysay rabtay inay hadasho dhowr jeer taleefonka weliba oo noo furayan waaqaca aanu imaano adigana ha dulmi ha samaynin sid bursiimo dheeri ah adna yaan lagugu samaynin xalka uu imaanayaa markaas reer sool iyo sanaagna aayahooda ha ka tashadaanu ama somalilan ha raacaanu ama ha raacaanu puntland iyagoo dir iyo isaaq iyo ogeyslaba iswata ama maamul goboleed ha noqdaano walaal baa qad ku jira soo dhowo waa dhowahay waa ku salaamayaa maalin aadano walaashay soo dhowo ku darso waxaan ku darayaa gabar baan arkaya wareysanay sidoo aada leedahay haddee maxay ahayd inta ay dadkani sool iyo sanaag maxay ahayd gobolka waa la wada degan yahay macnaha aada su-aalsaas aa weydiinaysid iyo su-aasha kaloo dhow jeer dad weydiisa waxay ahayd dadkii laga raray reer maylan oo laga raray laascanood maxay reer sool uga hadli waayeeno maalinta u diidi waaye labadaa kelmadood baan rabaa midba kelmada ku haboon inaan ka dhaho okay marka waxa waaye horta goboladan markaan ku hormaro gobolkan ay degan yihiin dadkan reer sool iyo reer sanaag qoladan horta gobolka sanaag la leeyahay magaalo gobol magaalo madaxdiisa waa meesha la yidhaahdo ceero gaabo weeye
أرجعنا وحاول دكان إساق ورسنجلي يدخل بهند. مركا قبل كاس وكاس أرجعوا واي. وحصاهري أنت عن قبل كان للي عين أو هاستا جا واجي دولة الصومالية برع هوس كتر سنة دكما وحبوه اللي وحي هاي دكما كتر سن ودود أكتر شقرا في هنا وسداس. مركا وحصاهري صال صال إنك ما ترحضوا يدخل بهند. idku tarxado la dagtaa in aan oo majartanka iska qabtaano nimanka maxay dad iyo leel kasay adigu saas iyo fiqshinigaan adigu fiqshin darubaanta adigu weeyo amal sababtoo ah gobolkaasi degay fiqshiniga dulbaanta miya mise waa dad hawiye ah oo habar gidra maya ay tir ahaan kama hadlayo waxaan ka hadlay dulka sida loo dagay anigu ogaa fiqshin cid u yahay laakiin waxaan ka hadlay isir ahaan sida loo dagay dulka marka gobolkaan waxa wada dagan fiqshini iyo maxaa la dhaa iyo dulbahante majoratigu waa intaas sool waa sool aan ka hadlaya gobolkaas la leeyahay maartay ceera gaabo oo maartay dhawaan wada degan yahay sanaag ha oo magaalada maxaa sanaag inta way wada degan yihiin saaq wax ka degan oo lama diidana waxa wax ka degan maxaa ku raadaa warsangeli baa degan maxaa dulbahanta degan marka goboladan marka waxa horta dalka meeshan horta dawlad kama jirto dadkii Soomaaliya dawladda Soomaaliya 91 markay burburtay gobol walba waa la ogyahay Soomaaliya cidna maanta waa la ogyahay taariikhdeena cidna ma aragtay kama qof ay ka daahantahay ma jiro qof xaruura ma aha qof walba gobolkii uu asagu markaas isirkiisu joogay ayuu degan yahay marka yaa israaci kara yaa wada deg kara yaa wax wada sameysan kara dadka is ogol baa wax wada sameysan kara barsaambal hadda gobolka Gaalkacyo kale waxay wada degan sacad iyo majarteen iyo daarad baa wada degan marka waxay wada degan yihiin xaafadna waxa iska leh sacad majarteen iyo sacad kaliya ma degana waxa degan dad la yiraahdo surre dir oo ayaa degan oo markay maya waa majoritygan ka hadlaya walaal majoritygan ka hadlaya dir iyo waxaas dad oo waxa waa isaga dhex qasan laakiin ma aha dad oo mu'taraf weyn ah ma ahan waxaan ka hadlayaa majoritygan dadka majarar walaal oo yadirtu majartanka la degta waxay la degtaa atuun bil laakiin atuun bil la degtaa koofta mudug dul weyn bay ka dagayeen ma aan dad isagu dulba ugu waaniga ku sheegaya waan ku sheegay waxaan ku yiri waxay degaan meel aduunka dulka la dhaho oo koofurta ah gal maxaa la dhaa qoraxda meesha ka soo baxdo maxaa la dhaa koofur soo maxaa la dhaa south-ka bariga ay degan yihiin dirtu deganta waxay ka degan yihiin dirtu mid kale dad ma aragta iyagu meelo gooni isku oodama bay ahaan jir dalka dadka la degi jiray wiil daarad baa la degi jiray garow ay xataa qaar baa degeen marka ma aha dirtu deedan meel ku qoqoban ma aha wadna wada ogtay marka waxaan ka hadlayaa marka waxa waa yaa majoritiga iska leh meeshaan madaxweynta yaa u ah wariyaha meeshaan gobolkan maxay la isku haysto hadda ilay Soomaaliland ay dadka ku leenayaan yaa leh dulbahanta leh dulbahanta ma ku rabaa maya kuma rabo xoog baan kugu sandulaynayaa adduunka kama socoto kamana shaqaynayso laakiin xoog waa qalad laakiin gabadhii adoo ku daba jiray hadalkeeda gabadha waxay tiri gabadhii maya ka tashiyaan wadnay sool iyo sanaag way xaqiiqaysaa waxaan weydiiyay haddii dulbahanta keligiis miya shirka ahaa mise dadka degan oo dhan dadka degan haddii isaaq uu ku jiraay isagana shirka ma fadhiyay ma isaaq kuma jiro ayaa ka tashi waxaan weydiiyay marka sideeba aniga kelmadda aan sharaxay ayaha hadii laga tashanayo dadka deegaanka degan ama ku yaraadaan ama ku badnaadaan waa laga booda ma shaqeynaysa hadiiba ayaa laga tashanayo Soomaan in ma hadda Pakistan aan weydiiyay bas hadda maaleeda ku saxo iskoolka soo la yiraado isaaq wax kama dego shaqo kuma laha meelna kama soo galo sool meelna kama soo galo ana kama hadlayo sool kaliya macnaheedu sool iyo sanaag ayaan ka tashanaynay bay dhayn Soomaan ani marka waxaan dhahay ha macnaheedu qabiilaadka degan oo dhan miyaa laga boodi karaa marka waxay tiri isaaq maya lagama boodi karo laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed dadku ayagoo dadku wada degan yihiin walaalo oo dhulkii la wada degan yahay oo tuulo loo degan yahay ayaa rabitaan lagu wada joogi karaa laakiin laguma wada joogi karo sababta aan u fadhinaa waxa weeye yaa gardaran iyo koow macnaheedu hadii ay laga tashanayo macnaheedu sidee dadkan loo kala dhexdhexaadin karaa this is the question macnaheedu ma joogeen dadka oo dhan xagee u socdaa shirkan
ماركيس ما بنتلان وكدر سامي ربع مجوني ما مول جبلات ما سومال لان الدبو له شين وقيبسي معني سدي لو جورة هدي لا تشن عيو ما ضد بقى اللي جاب بودي ما ضد كردم بفريسان سدي حالك يا أنا ضد كنا أنت سوي فينو هذا الكلام هو ماشي وسعدة ما أهن إنا قلقا معني كان سيرين وما يواكو ولا واو دغيسنا يا عاود دغيسنا لكن وحوا انا قد دارو ما هي درنا ما هي ام ساقنا ما هي انا واو واو ولا حد انا تا ولا لبدوا ما تا ولا سقدا تا ولا سقدا لكن وحا ماشي تعالى وحا واي انا وحا وحا وح حق يا باطل ولا لو حدان ادق ادنا ان قرا ما انت ان قرادو وحان guriga adigu aad leedahay ana qaadanay hadaan ku raahdo muslimkaas arada kula joogo adiga meesha guriga ku leedahay waxa la warguriga aadan waayay qofkaan qaadanaysa gurigaan balle inta ku dhawo islaam wax garanaysa fadhe laakiin ha dulmi waay waa dulmi ha marka dulmigaas anagu ma yeelanay maylan aan diidanahay hada macni in shabeelada hoose gurigeeni nalagu maamulo aan diidanahay dadan waxba nagu leen ugu sheegtaan laakiin waxaan rabnaa anaga markaan idaacad soo fariisano waxaan dhaanaa degmada afgooye digil iyo mariflaad degan degmada markab biyamaala degan oo digil iyo mariflaad wax la qaybsada degmada walaweyn digil iyo mariflaad hawiyo adigu degmada aad ka leedahay xisaabtaas aan keenna annagana waxaan rabnay si dadka dulman banaanka ay u timaado dhulkan macnaheedu dadka lagu dulminaayo in ay afkooda la baxaan ay dhahaan degme hebel taleex dhul baahanta degan degmada dhul baahan laascano dhul baahanta degan degme hebel dhul baahanta degme hebel warsangeli degme hebel isaaq saas ogaysalabay in dadka ay kala bartaan markaas kadib yaa macnii laascano tagay yaa gar adag tagay yaa markayse macnii buuhood la tagay qofkii markaas tagay inuu dulmanyo dadka macnii ilaa dadka macnii hadda soomaalida ma ogtahay dhulkaas aad uma kala yaqaanaan koonfur dad badanaa ku nool jabuuti soomaali galb marka media wuxuu caawinaa marka wax loo sharaxo baqbaqbaqbaq kaliya aan la dhihin jiqraafiga marka dadka loo sheego ciddii gardaran marka way ogaanayaan qofkii dulmanna waxa weeye ilaahay markaysa uu ujeedaa uu caawin dadkana way caawinayaan ujeedkana waa sidaasi wax kale maaha waa ogahay walaalo walaalo taleex waxaa degan dhulbahaanta dhulbahaantaas iskale meesha la leeyahay oorboogays dhulbahaantaa degan maxaan ku irahdaa dhulka kan ku heeraarsan meeshaan magaalada la leeyahay laascanood oo la isku dilaayo waa gobollada sool bay ka tirsan tahay isaaq meel caynaba ugu sokaysa meel isaaq uu degan yahay oo isaaq guri isaaq ka dhisan yahay caynaba ugu sokaysa ma fahanta waagii hore taarikh ahaan waxa la yihaha dhulbahaanta lahay oo caynaba laga soo kaxeeyey meesha xataa gar adag la yihaahdo oo la leeyahay oo taariikhda gar adag ay ku baxday nin dhulbahaantaaba yari baa la yihi nin ii keena aan guursado intuu midaa kibirkii waqtigii dabalaha sementer jaahiligii ay yari baa la yihi nin ii keena aan meersado oo aan maxay xaas ka dhigto kibir intuu ka qabo marka ayagaa lahaa gar adag xataa saasay ku baxday marka waa laga soo waday wixii waa laga soo durkiyo dabadaa laga soo galay oo isaaqiba ku soo fiday waxaasoo dhan iska dhaaf waxaasoo dhan iyagu hadda maanta sheegan maayaan waxaa la sheeganayaa oo laysku haystaa maanta laysku wa waxa waa xuduudi ingiriisxuduudigan si uu u dhammaado maarkaysa macnihii qof walbana deegaankiisa loo ammaan geliyo aayahoodana ay ka tashadaan qof walba sida ay rabaan dimuqraadiya xalka muxuu ku leeyahay adiga xalku waxa weeye walaala xalku waxa weeye qof walba meeshii ilaahay ku abuura dowlad ma jirto dadka maanta dowlad kala qabanaysa xasan shiikh baa maanta madax calankii soomaaliya kursigau ku fadhiya waxaan arkaya isagoo tacsiyeynaya turkiya oo dhulgariir ka dhacay isagoo dadkii soomaaliyeed meel walba ku baaba'ayaana kama u hadlin war dagaalka hala joojiya xataa waa wax la yaqaan xataa mogta isagoo cidnaba isagoo cid uula jiro isaga ilaahay baa og laakiin waxaan ka hadlaynaa isagaa madaxweyne soomaaliyeeda inuu yidhaahdo labada shacabba madaxweynuu yahay midka soomaa hargeysa jooga oo wiilka maanta lagu dilaayo dooxada maxay ahayd laascaanood madaxweynu u yahay kan laascaanood oo leh calanka soomaaliya babinaya inay madaxweynu u yahay marka inuu yidhaahdo war dagaalka joojiya war inuu yidhaahdo intuu microfon qaato xasan sheekh wuu awoodi kari la'yahay lagamana sugayo xasan sheekh waa wax waxba kuma dambaabayo laakiin waxa waaye xasan sheekh anagu taa lagamaba sugaayo laakiin xalku wuxuu yahay dowlad soomaaliyeed ilaa inta laga helayo qoys walba tuulada uu degan yahay in loo daayo oo isagu lagu yaqaano oo u suntan xalku intaa weeye qofku hadduu ku yidhahdo rabitaan baad kula joogi kartaa laakiin xoog kuma maamuli kartid oo kuma oran kartid sandulle aniga isoo raac meeshaan gumaysti ma yaallo waa soomaali soomaalina ma kala xoog badna waana isku mid dadkaan
وويل الصوماليات وحالك أقول بمعنى اللي بويل الصوماليات استلية ما أمر كان حس نكرة ده إسماعيل عمر قال لنا ووحي أغطى لك علي ضلك ضدك الصوماليات لبقى بيل بينه أسكوب فطو مركة مركة وحي الرباء وكيرددت عد معني مر إساقي دول بانتي مر ساس مدار وطساس اللي لكن من مودة إن مركة يسمعني دقال كان دول بانتي إساق إن لو أبوري شقائسن كل هين لكن نمن إسفهمسن أو ولا شقيستا سيدا جيل إيو موسى بيحي إيو حسن شيخ إيو إن أي سياسة كلي يهين ملقا يعلا أنا ولا لو ورطة حسن شيخ حسن شيخ ورطة أساقا دالكي سومالي الورنجري أو دي إنتي أتراليا كايلا يراس عسر إلا راس كامبوني إنتو أها واقع هشي سيدا بادي دا أوسيو قلعي أو توغيستا عربيو إما بلايا إنا نقوني مصر إرشاي دامو أوه ديشي حسن شغرطة إنو دول كره الله محيه دل صوماليات إنو أساق محبة كما عيسو ساقو جيدادي سو حيهايد إنو كونتراكتية كو قالو إنتا أسبي أحايد وانا وفوشي شاكاداس مارك حسن شغل ساقالك عينا كاقاتور واح صوهر إسماعيل عمرقيلة إيو ننكان محمد بارسانيا موصبيحي موصبيحي وحاواية أساق حكم كي سوود أماضي تدكا عادة ما أنت حتى وحن قبا سياس صدهان إلو قوتش هوريرينا يأساق الدباطة دا حيثتا أو قدها كا حيثتا أو رير سومال لليلي وردورة شقبو وردورة شقبو كوكا حسين معارضكي إنو ربا إنو دا دالكا دقال بكوتشرا دالكا وكان دا ما أنت شرركا قبانا أو دا هاي دالكا دقال بكوتشرا أرقحيسا صوو ويرطي وحو ربا دادكا إنو هدو إنو كوتشا ديو لاس حمد با دقالكا سعودا وهالكا أوفوريو لكن دادكو إلي فانسيين تام مركا إسماعيل عمر قيلة وشاددان ومريكتان وهالكا نغوصو طورايا وحايتاي وحكالان معهن wuxuu rabaa sidoo dhulka Soomaaliya uga adeegan la dhulka Soomaaliyana dawlad u noqdeen oo uu samxayay dadka Soomaaliyeena isugu jeedin laa oo qolaba qolaba ku dhufan laa asagara waxa ka si dambaysaday islaanta uu qabo baa soo dirtay oo tiray waraa isku rabaa dadkan awlba dadka way wada deganayeen wax inana isma dileen laakiin dhibaatadu waxay waayay maanta waa dhulka 2 daqiiqo macni aan kugu daray 15 daqiiqo aan ku siinay waxa waaye ninkan oo waxan ka hadlayaa arintii reer Meelan oo la soo raafay arintii reer Meelan oo la soo raafay reer Meelan waxa soo raafay Muusabiixi Muusabiixi sababtu soo raafayna waxa weeye dhulkan Soomaali ba ku calaashan dad isir Soomaaliyeeda ayaa ku dhalan doono sheegan doona ayuu u soo raafay wax kale uma soo raafin dadkan oo maxuu rabaa inuu meesha ku xishimaysto dhul bahante oo u leeyahay Ingiriis baan siiyay dhulkoodii ayagaba wuxuu ku doodayo oo waraaqo ku xariiqanay laakiin ujeedada uu soo qoray waxa waaye oo uu dadkiina ku qaldayo reer Meelan baa in laynaaya oo dadkii markaas ay qof la dilay oo meel laga jiray ma yaqaan moqtaadii lagu dilay oo lagu yiraahdo qoladaana ku dilay inay dadka qofki aqli leh uu ogaa inay reer Meelan in wax la dilay dad masakiin qaxootiyo soo qaxay inay isan dilay basoolaan seen mumna sida waa loo iyagaana magaalada maamulaba oo maamul jiray marka asaga ku soo qoray iska rogooy sababtu ugu soo guray waxa waaye raafa hargeysa laga soo raafi jiray waad ogeyd dad Soomaaliya oo in laga soo raafi jiray oo soo saari jiray iska rogooyin hadda koor 2010kii iyo uu soo saari jiray iyo 2016kii iyo waa tu soo raafay oo yiri waa bax ka baxa dalka qofkii aan ku arko waa la xiraaya marka dadkan waxa waaye ujeedadoodu dadkan Soomaaliyeed inaysan dhulka sheegan oo ayan oran dhulka wax ka degnaa ayaa loo soo raafay dhulbahantana markaas kuma ay baraarugsanayn laakiin codba ma laha in baran uu qabo codba ma laha waa markay odayaal hadlaya oo dhahay waan ka xumahay waxa ku dhacay dadkii in la saas loo galo midda kale maamulkan ayagaa si dadkii qafaalay oo gadangateeyay oo dadkii intay yiraahdeen waxbaan maxay xiriyo u ootay habeen madow siibadaha ku xareysta oo soo iska rogooyin ku xaaqay marka taamida ay Soomaali ka raali ahayd ma jirto qof walba sagir iyo kabiir walaal dhulbahanta walaal cid kasta daarood iyo hawiye cid ka raali ah wuxuu samaynayo ma jirto walaalo laakiin reer Meelan reer waxaan leeyahay reer qoladan reer laas aanood hadba ma lahan dad ayagiiba gablo habloodi waa arkaysay iyo suuqa dhexdiisa lagu leeyin jiray dumarkoodii caruurtoodii xabsiyadii meel walba ka bixi waa ogtahay saxafad baa taa waa ogtahay sida waxyihiin waa ogtahay ciidamo uu samaysa qofkii juuq yiraahday in afka lagu dhufto xabsi la geeyo marka qofna qofka dumar uu sanawad balayn baawurka laga haysto walaal wuxuu ma ku qaban karo waa qof xuduudaha ka xira maanta tan waa dad foolkaana qarxay arintan maanta waxaa sii kululeeyay dadkan waaba way karsameen karas bay gaartay arintii karas way karsan
قف والله مصير كيسي لو دايو ماركي سي معني قميستا لشيغا يو ماركي لغا عباناي حاوي قميستا نهايستا معني وانا لقميستا دول كينا نلقو هايستا بايا هايد يا مصير كينا ماركا اما سومالي لان هان نقطو اما دول بانتان نفس دي سي بري ماركي سي الدولات انتو نقطو يا كلغي هان نقطو يا كان هادا تالينا يا كان تالين دونا انت معني الدوية دا ايجرتو انقو حانو لان هاي قف والله قرغي سي لو دايو ولالو معني قف قفك وقفي عن مجرو ولالو سيلنا نول بوحيس هلو داي لكن كو قبسي يبين يبروبغان وحي ايدي دولة فيلا صوماليا تدوبلو ها بين لشيغي بروبغان لديساي معني قف معني قف وسند لندوش اللقا ساري وحي دعي والوغا مركا ان شاء الله تعالى الدلمي انو دمان دونا رجينيا إلهي عزيز كأه الظلمي ما أقول حديث القدسي النوغو شاقي عبد الفتح إيمي با إسوا قبطي إساقان إذن هوركيني دونا إساقان فكر كيس قدر سن دونا عبد الفتاح وسود وو ما أركي سنين براح بلشاد لغاية قانا تهي إيه معني دقالك يا قردرن بي أهيد لا سعانوت مركا خروو قل هذا الملغو شاقي أديك رأيقاك قدرسو ما هذا بورت كوسا لابا يا اسم سينا وحالي متقنا ومهد باوسو جيدين بلارن سيد متقنا لو دير سدي حق اي باد لمانتا امد دوي وضع عركان موسى مامل كيسا و او فرشلمي ايا متقنا قردران و كوسو دولي داد متقنا ديغان كود جوغا و ساكا ارسي لاس عرب ايو هرقيسي انتي سجران والوغيا مركا سوال مانت ما تقارن يا رير يو حنو عاشي كلام قطعي شد الجواد إيشي قصي معني يمرك اللي هذا بربري يبرعه يو هرجيشة هدي مانت الودو له أو رير ما يلان يكدو لان والعركة يا ما يلان عقر دران هدي جار دارود كدو لان جار دارود عقر دران هدي جار هوي كدو لان هوي عقر دران هدي إساق أيو كسو كدو لان أما بين لبا إتقان أما حمر إتقان أما لاسعانو إتقان أما جرو إتقان أي عقر دران marka waa la wada arkaa soomaalina way wada aragtaa xataa macnahe isaa qowrax wada arka inuu moose uu fashil yahay sidaad gabadha sheegaysay macnahe caadku isku qarnaaya macnahe nin qiiq isku qarnaaya waay waxana waxa ka dambeeya aadanow cumar geela ka dambeeya meesha sida aad aniga aan maqlaayo xataa gawaari waxaa la qabtay ma taqaanayay noocyada ugu dambeeyay ah oo uu soo sii qaarna waa lagu gubay qaarna life lagu hayaa wixii dacwaaha iyo wixii sawiraha waa laga qaadi karay waa laga qaaday waa la gudbiyay ugu maqaale ah cumar geele sidii ugu maqaalada ahna isaga hadda macnaha xagga maskaxda dimarka laga galaal maqlay waxa macnaha maanta maamulaya oo hoos iska wadato waxa weeyaan waa islaanta isaga mataqaana walow isa xataa wax weyn isa ka yareen xoogaa laakiin inay xoogaa kaga yartaa muddo shan sano iyo waxnoo caaso santi sana macnay ku rafanaysaa jabuuti oo iyadaa qastay soomaaliland iyadaa qastay soomaalida kale iyadaa qastay macni dagaal la soo raray ma u egyahay siyaasadeed waaba saas sheegto macnay waa dagaal siyaasadeed oo la soo raray waaye sida ma taqaanay hadda ka muuqata macnihi jabuuti oo aayaheed inay ka tashato loo diidan yahay aa waxay rabaa inay maaweeliyaan nimankan marka maaweelo socoto waaye tii soomaaliland macnahe jilbaha laisugu sii dhufta haddeetana xasan lix kilomitr uu madaxweyne ka yahay xasan villa soomaaliya ilaa airborka aadan cadda inta udhexeysa bes uu madaxweyne ka yahay jumcadiisa xataa maabcabdifitaaxow markuu yimaaday madaxweynaha soomaaliya oo ma arkayse ismaaciil geele ma arkayse tala siinaya maxaa qabiilaadkii oo dhan isku diray waa kaa hadda laascaanood ay ka taagan tahay waa kaa sacad iyo saleebaan oo habar gidir wada ah oo macnihi halbah isku a ishaya qabiil kasta qabiil kalaa lagu taagay lagu qataaray
maxaa koos garay markii farmaajo uu joogay sidaan ma ahayn qabiilaadka sidaan isuma dilaynin? waxaas run waxaa suurtageliyay waxa waaye cumar geele oo qoloftiisa la isticmaalayo oo islaanta isticmaalayso islaantiia marka soo rartay wax allaaliya wixii dhibaha si macnihii xukunka xataa somalilan isku qabsan tan soomaaliya isku qabsan soomaalia hadda fiiri meelba macnaha colaada hadda fiiri maanta hobyo salamaanka iyo saacadka waa tiin macnihii macnihii saaqoon ay ka dhaceen meel kastaba macnihii sheekadaasaa ka jirta. Marka waxa weeyaan cumar geelaa filinkan soo raray cumar geelana dowladdu tan ka horreysay umaysa suurta geli karin, laakiin hadda maanta jeebka waxaa ugu jira xasana ugu jira jeebka xasan oo meel u socdo iyo meel ku socdo aan burur u heyninba. Xataa ilaa hadda isaga wuxuu aamin la yahay 10 bilood inuu madaxweyne yahay, isaga hadda aamin la laftirkiisa 6 kilomitr uu ku qanacsan yahay rano ila soomaaliya ilaa iyo wuxuu ku qanacsan yahay adan cabdi airport. Marka nin beedhabo iyo koonfur galbeed rajo kale maaha. Saacadood wuxuu yahay marka kelmadda ugu dambeysa halka waxa waaye ani awowgaad kor wuxuu yidhi hal isdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayay aadanow hal isdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayay waa rune. Nebi maxamed calayhi salaam dagaalkii beder saxaabada wuxuu ku yidhi geel cascas baa soo qabsanaya soo baxa iyo macnihii hanti oo saam laga soo raray. Ilaahay subxaana watacaala aayaddiisa wuxuu ku yidhi iyaga waxay dooneen geela iyo hantidii saarneed annagana dagaalkaan doonno yidhi ilaahay subxaana watacaala. Dagaalkii beder mataqaanaa saasuu ku dhacay, waana kii gaalo ee ku jabtay islaamkan caalamkiisi lagu taagay inta hore ashunka lagu adimi jiray. Marka sidiisaba aadanow dagaal sidiisaba dagaal sometimes faa'iiduu leeyahay, laana nabad la babaryo oo sideeda horta hore nabad ma noqoto. Shantaada nin miskaarin sharci kaama reebo xamar anagu joogaan ku maamahi jirna. Dadka qaarna waxay yidhahdaan nin muusan warankaada gelin warankaada ma galo, laana soomaali inay isdisha aniga raa macni waa soo dhaweynaya meel kastaba hebel aweyn iyo laandheera horta haraysa kow. Hadda fiiri koonfur galbeed way isxoraysay, aniga hadda jaaldaaroodan matalaa waa ku duulnay cumar jees iyo gruub uu hogaaminayay xidiid jalaawiyo ku duulay bakaartoodii dhan waa la dhacay. Baryi iyo hadday isu taagiyeen maanta calanka koonfur galbeed ka babanaya ma baban laheen xabad ay dadka dabada ka geliyeen waa tan uu ku dhaawac maada ninka madaxweynaha kaa lafta gareen been maa sheegaya waa sax been ma xabaddii ay dadka futada ka geliyeena laga wada cararay waa tan aa sheegi jirtay oo dhihi jirtay xuseen ciidiid naagtiisa waxtaa ka cararay oo intii la qabtay aa loo nabadgeliya loo geeyey iyadoo mataqaana aan saabuun lagu dhaqin. Marka nabaddan maxaa u keenay koonfur galbeed ee calanka dagaalkaa keenay aadanow? Tanna macnihii maanta aniga warka uu awooga yiri runtiisa waaye hal isdilo waxaan dagaal ahayn daawo lagu waayay inkastoo ay gardarada ay xun tahay. Inaad dagaalantid waa waajib sooman diiniyan macnihii taas iyada mataqaana waxaaba ka yaalaba sharci macnihii waxaaba la yiri macnihii damo wa diimo mataa cirdu macnihi qofka inuu diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu ku dagaalamo taas iyada xadiis macnihii waxa waayaba oo mataqaanaa mutafaqa caleyh xataa aadam mutafa ajmac way ma fahanti. Marka ummadda ilaahay inay kala badbaadaa waa ay fiican tahay. Muuse doorasho qabo waa u diiday waa u samirsiiyey kulmihii muxuu ahaa wadani saacadood waxaa lagu daboolayaa 2 sano uu ku darsaday oo reer Soomaaliland ay ku dhegganaayeen 2 sana lagu daboolayaa. Mideeda kalena waxaa moodaa waxa hadda fiiri macnihii hadda tan waxaa lagu qabanayay berbere waxaa lagu qabanayay hadda tan dhoolatus Maraykanka iyo naato iyo adduunka oo dhan wada bulug waay wada bulug ummadda ma oga waxyaa badan laga mashquulinaya ummadda calankii buluuga ahaa berbere ilaa iyo badda o dhan wada buluug waay ummadda, laakiin lamaba socotoba dhoolatus xoog laha ka dhacayo oo Maraykanka uu horkacayo. Marka aadanow filmo oo waxaa jira annaga nalagu maaweelinayo adiga aniga waxaa lii leeyahay aadan iska fiiri, aadan waxaa lii leeyahay aftax email iska fiiri, aniga adigana waxaan iska fiirinaynaa xasan xasan sheekhaan iska fiirinaynaa. Marka hasla beereysato way aadanow hasla meereysato. Marka soomaali ilaaha u maqan marka kheera guuri jeela smcn waxaa leeyahay guul aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi waxa waa cabdifatax imey oo maarkaysay stuudiyahan in badan ka hadlayay weliba isaga oo muxaafid ah dowladdii maxamed cabdillaahi farmaajo iyo annagoo mucaarad ah ayaan shab isisiin jirnay saasay tahayna waxaa weeye
sidii diyaaradaha ma aragtay hawada iyagoo wada maraya haddana aan isku dhicin oo kale saasaan u wada dhaqmaynay annagana waxa weeye mukhtaar roobo xarigiisan u doodaynay dulmigiisii lagu sameeyay maamulka lafta gareen macnii farmaajo u baydhabo macnii markaasi geeyay waa ka soo horjeednay isagana dowladdiisu taageerayay sidaas ay tahayna taleefan iskuma damin jirin oo macnii istuudiyaha annaga sideennaba waxaan u samaysannahay qofka xataa annaga nacaaya dhib male laakiin hadafkeenna ka weyn qofka xataa macnii annaga qadiyaddeenna ka soo horjeeda waxaan kari karnaa inaan dhegaysanno qofka nacaynaya inaan dhegaysanno codad fara badan baan rajaynayaa inaan meeshaan ka shidnay dad xataa aniga ay caaynaya shakhsiyan laa baas annaga waxaan diidnay keliya ilaahay in la caayo rasuulkiisa in la caayo ambiyada in la caayo hooyooyinka iyo aabbayaasha in la caayo taasaan diidnay iyo macallimeenteenna marka sidaasi daraaddeed meeshaan way ka reeban tahay qofkii waalid cayn lahaa ama ilaah cayn lahaa ama rasusha iyo nebiyada cayn lahaa ilaahay ha ka raalli noqday iyo saxaabada taabici taabiciin cayn lahaa meeshaan way ka reeban tahay qofkii jecel xataa aniga ahi caayo wax dhiba ma leh nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga xataa haddii loo gafo waxba uma arkaynin laakiin marka hadafka uu xambaarsan yahay loo gafo uu dagaalami jiray hadafkiisa waxa weeye diin laa ilaaha ila allah in dunida oo dhan ay gaadho marka hadafkaagaa la ilaashadaa qof fiiriyey ani maxaad ii caysay la soo istaagay waxa weeye hadaf ma difaaci karo adkaysi ma leh marka sidaa awgeed macnihii dhib ma leh laakiin annagu qofka aaraadiis wuu dhiibi karaa wuxuu dhihi karaa dhulkan ma lihidiin waa macnihii annagaa meesha leh waxaa ratid xataa waa dhihi kartaa laakiin macnihi waxaa reeban inta aan sheegnay iyo waalid in lagu caayo meeshaan adoo si kasta wax u goosan kara hooye aabba maxay geysteen ha caynin rabbigii ku abuuray muxuu geystay rasuulka muxuu geystay waxba ma geysanin marka gabar baa cod nagu ammaanaysatay waxaan jecelahay gabadhaas inaan codkeeda aan sii daayo dabcan waxay fariin u diraysaa state-ka Maryland oo maarkaysa laygu ammaanaystay insha allahu tacaala marka codkaanaan sii daynaya biidni illahi baari waa mahadsantihiin dhammaantiini doodaanna laba jeer aan kusoo laba noqonay sababtan waxaa weeye hooyooyin baa xabad lagu dul riday caruuro agoomo dugsiilow iskuuley ma oo reer laascaanood ah marka ilmahaygii bay lamid yihiin ilmahaasi ilmahaagay lamid yihiin hooyadaabay lamid tahay hooyaday bay lamid tahay aabbaagu lamid tahay marka shacab in lagu dul dagaalamo guryahooda lagu xabadeeyo dulmi waa dulmigaasi marka si aan uga hortagno in laakiin runtana bannaanka lasoo dhigo wariyaha gar daran ilaan waxaan sheegayna soomaali keliya ma fiirsanayso adduunka sirdoonnada waa loo fasirayaa cidda gar daran hadda nimankan damujadiid adduunyada waxay ugu necab yihiin aniga markaan hadlaayo waxaa ka daran marka makarofanka aan furo oo aan dhaho fikraddaada ka hadal maxaad ka leedahay dowladda ma saxan tahay mise way khaldan tahay tan ay ugu necab yihiin taas waa bikaas ray ururinaa la samaynaa af walbaa lagu turjumaa idinku laydinma rabaa laleeyay hadda ma fahmaysa culays baa soo fuulaaya meeshaasaa lagu jaangoynaya siyaasadda qof hadlay waxay ka necab yihiin qofka markuu dhawaaqo waxay ka necab yihiin taleefanada marka la furo annagu waxaa laygu dhibsaday taleefanada waqti badan aan gelinayo walaalkaasi qadka ku jiraan jaani siinaya soo dhowow netherland hallo asalaamu calaykum macalin aadan waa ku salaamay waa kaa qaaday soo dhowow ra'yigaaga laba daqiiq kusoo koob gabagabaan joogna okay waaba ka yaree haddu ilaa yaraa laba daqiiqo waxa waaye dagaalka hadda ka socda laascaanood iyo saaka waxay ku baabarisatay yaa gardan haddii la leeyahay waxaa gardarra cidda soo qaaday waana la ogeyay cidda soo qaaday inay tahay cidda ka dambeysa waa muuse bixi iyo muxuu ahaay ninka reer jabuuti xukuma dhinageele dagaalkan adoo raalli ah ee qabiil qabiil haysta isaaq iyo dhulbaante ma ku sifayn lahayd mise si kalead u dhigaysaa ani horta qabiilada aadaa laygaga fiican yahay oo qof qabiil kusoo kortay mi iyo kala taqaana miid kaygaana aqoon runta haddaan rabo oo hadaan rabo oo inaan kuu sheego kusoo aniga qabiiladaas meelaha kala degdega aniga ma kala aqaani kaygaana aqoonkoo kale iskaba dhaaf hortaas waa laygaga raali ahaanaya laakiin waxaan sheegayaa keliya inay tahay qofka soo qaada dagaalka oo xabadda soo riday cidda ay tahay ciddaasaa gardaran waana muuse biixi iyo ismaaciil cumar geele oo beryahaa dhabba laga hadlaayo inuu soo wado dagaal iyo intaasoo askar ah inuu kusoo wado
لوكاسيتي لاسعانوت ايها نقر ترنس سيدي دقال كاسي محاد ضد مرسة قريود اللي قد لها لاسعانوت دمت اي كليين محيط دمت اي كليين وحيطة ولالو قحلي وحواي هداد ديب قراح دو حسن شيخ محمود مركو مدحوينة ونقضي كلمت او يرا جرتا تتكوي اللوبان لكن انا قمان اللوبين كلمة داسنا وحيئة الصومالية والشيسة دوني ذا نهجيس ليه وحنا دي عكرين واي وحيئة هذا الصومالية وكلا تكتي دوني ذا نقنطة خلاص هذا وانا نلوجي ذا هذا وحكا لو محوها ميش او كجر ماله انت انك لي محوها ان إساق انت ان ابرقلي انت ان ابقال انت ان مريحان انت وحاصل احواي اسكدب وريقة مهين الجوغة عن ايدي الحنة وانت سنت وحي او كتليوها يا حاس الشيق كل تن انت قيلنا ما حاس الشيق اسماعيل عمر قيلي مو سبحوا الوادي سيدوها يا سيدي محوها ان سوامالي انك لودن إن لسكين ترنا ما فيحنا قدك دي وحي إيه ليهين مدى إيه ليهين مرو ليشي لهايين إسك دبوريك وحوي أورك الدباد إيه قورت لسكي حري ميرو هذا أي مالي حالك الله سعانوت أتكو درسان إساس سيديما حالكو يهي أديكو أنا وحنا لا رجل لسانه، وحنا مركز سبعين محسين هي عروتي للايو، وحيدنك ضد يدنك يدنك مد أنا إيه صور كعيان، تاس إنا كجذبتين وعي، أو إسكو حرنتان هدي كتاب كيلايا جانت إنت وذا سرتان أت هذا أنا جاي نقول جو أنتي محوها مصلح بينا، إنا إيه تاس إيه كل شيء يعني، أي أنا قبيل أنا فيرهن معناه إن قبل أنا لو شيءه قبيل كنا أنت إيه قبيل كنا أنت إيه نفترق هذا إيه كتجان مركز way maadsantahay walaasha siyada ah waan u mahadnaqaynaa walaasha codkeeda amaanadan si deynaa insha Allah oo bini aadamku u san sawir karin wayay waxaan rabaa in ma arkayse macnihi walaashaasi codkay isoo dirteen baaraya cod bay isoo gaadhsiisay insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lafta gareen ninkan sakiin ee jamaacadan munaafiqiinta ah moral dan ma haystaan iimaan dan ma haystaan waxa diyaar u yihiin inay ciidamada kooda ugu sasareeyo ee ugu firfircoon dagaalka galina intay dhahan sidii kuwi waxa la hagaay mahad salaada hagaay sidii kuwi ee shabeelada dhexe lagu sameeyay iyo galmudug lagu sameeyay iyo hiiraan in dhabarka ay ka wada toogtaan ciidamada kooda ugu firfircoon sabab marka may waa mainland waa dagaalka hana la galaan aa u dhahdaan ani ma arki munaafiqiinta ciidamada raba inay dhabarka ka toogtaan iska xir hala xir xiro dagaal yeesa ka qayb galin ayagii waxay wataan dagaalkii ka qayb galin barkay mission ay haystaan ah in ay ciidamada lafta gareen la wada jiro dhan dhabarka ka wada toogtaan madax ka wada toogtaan shirqoolo u dhigaan marka sabab ay u ogaadaan strategic meesha la maraayo goorta dagaalka la galay ay u ogaadaan ani ma arko dabar jabinay dad ku sameeyaan way lo adigina ugu wacana lafta gareen ugu wacana ma 10 mar ka qaadan miya ee gobolada dhex wixii ka dhacay ee ciidamada si loo laay 10 kaas ma idinku filmiya mise intii oo kala rabtaan hal joojiye munaafiqiinta iyaysan ka qayb gelin dagaalka hal wax xirxiro meel ama madax halka toogto inta la dhaw dagaalka ka qayb gala ayaga halka bilaaw intii ayaga wax madax ka toogan lahaayeen aniga saasan qaba waayay gabadhaasi way mahadsan tahay gabadhaasa ugu dambeysay barnaamijkeena waxaan ugu baaqaynaa dadka laascaanood ku dagaalamaya noocay doonaan ha noqdaano in macnihi dagaalka la joojiyo isla markaasna dadka guriyooda loogu yimaaday in faraa laga qaado ayooda ay ka tashadaan hadday rabaan Soomaaliland ha ku biiraan aniga ra'yigayga waa ma la gambanaayo hadday rabaan Soomaaliland ha ku biiraan hadday rabaan Puntland ha ku biiraan haday rabaan laascaanood iyo meesha ay leeyihiin anagu macnihi half gobol ama laba gobol intay noo gaadho ayaan anaga iskale ani waxaan qabaa dadkaasi yaan la maqoonin dhibaato weyna ka dhalanaysa qofna qof gurigiisa ma haysan karo qabiil macnihi qabiil kale macnihi gurigiisa haysan kara ma jiro baaqayna waa sidaas hadaan nahay warbaahinta SMC yaan la isdulminin hala kala joogsado هلا إسنابت قليو ساسان لين هاي برنامج كان هلك أصلا كوسو حرينا وحن معركة سربنا إن معني إدين صارنو هس هسان إدين كديقينا مانتي أو مايا
oo nabada ka turjumaysa hees nabadeed peace ya annaga daanahay mailan nabada waa lagu yaqaan asooman hees abwaan maxamuud haaji maxamed tarash oo qaaday ayaan meeshan ka saareyna hadii ilaahay uu ka raali noqdo oo la yiraahdo macni walaalnimo heestaasaan idinku soo dhaweynaynaa reer sool iyo sanaag iyo reer somaliland kulligiina isku soo wada duub waxaa rabnaa inaad u dhega nuglaataan nabadda dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho saasay dhahaan soomaalidu laakiin wiil keliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa soomaalidu ma ogtahay macnii dagaal wiilaa ku dhintay kuleeyihin wiil kuma dhasho war wiil keliya kuma dhintee gabarna way ku dhimataa gabadhaxgeed u reebaysaa xabad hadday bilaabato marka abwaan tarash kusoo dhawaada insha allahu tacaala nabadda.